ku soo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Gungaar. qaybtan labaad ee barnaamijka Gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa hababka ay dilalka u sameeyaan iyo sida u shaqeeyaan kooxaha wax dhagre ee dilalka geysta. Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu barnaamijka Gungaar u sharaxayaa waxay yihiin kooxda u yaqaanaan amniyaadka ee ka shaqeysa dilalka dhagarta ah ee lala beegsado muwaadiniinta Soomaaliyeed. horta ninka amniga ah shaqadiisa waxa waaye koowaad inuu horta dhulka yaqaan oo dhulka duusan aqoon waxba ma sameyn karo degmada isagoo ku howlgala inuu ka sakaro horta hadii la soo bursado inuu iska difaaci karo isagoo luqluqeena oo ka dhax bixi karo tababar iyo wax ka dib. Maxamed waxa uu sidoo kale barnaamijka u sheegay hababka ay wax u saamiyaan iyo sida ay wax u gaadaan. anaga ma kadib waxaan la dhigi jiray hebel asoo galay daba dhigta anaga aan sheegin xiliga la kici doono laakiin surveillance oo aad camera taas oo daba kici jir markii la soo oo anaga report maalin walba gudbin jir meeshu tag markii anaga nala la boodi jir. dadka kamid ah kooxdan dhagrayaasha ee wax dila waxay isticmaalaan telefoonada ay u yaqaanaan kuwa shaqo. waxaa sidoo kale jira habab ay u kaydsadaan telefoonada ay kamid tahay inay ku qortaan biyoolaha dhakhtarka iyo wixii la mid ah si aan loogu mashquulin telefoonada u kaydsan. barad markii saf gareysana in la sii raaciyo magacyo taytalo hebel biyoole ninka biyaha keen hebel barf professor hebel taytaladaas yani waxay fududeynaysaa hadii sardoon kale uu ku qabto iyo sagdiis ku dhicin doctorkii waxa doctor balaamish ku saf gareysan u dhaha laakiin hadii xasan ama cadda kaliya ku qoran tahay ka war ama arab kaliya oo qofka qaadanaya mobilka waa inay maxduud ahaadaan simkaarkaas qofku wato waxa laga sideed qof inay ku saf gareysan tahay iyada dhanba oo dadka shaqada kaga dhaxaysa bis laga wacay waa mamnuuc lambarkaas qofka laga waco dadka shaqada ka leeyahay bis ay yaqaan dad minis diladamiyo meel ka raadiyaa male hadii la qabto xataa lambarka la bedelna meel qof ka raadisid male waxa uu baatay xataa. Maxamed Ilka Case waxa uu sheegay in hawshooda aysan ahayn bastooladley oo kaliya balse ay bambooyin tuuraan wuxuuna aaminsan yahay in jugta bambooyinka oo laga maqlayo meelo fog ay ka saameyn badan tahay dilalka isagoona ku doodaya inuu isagu yahay qabiir marka loo eego habka uu tuuro bambada oo aan la ogaan karin ilaa ay qaraxdo. afwan hadii la furo waxa kala baxday ganjada ciyaalka hore waxay sameyn jireen mugtaga ku tuuri jireen askarta ama wadadka meel ama xidhawaan ama guri ku tuuri jireen ciidan aduunya marka jaanas wuxuu leeyahay markay ku soo dhacdo uu arko ama tashta uu maqlo jaanas ajar uu fadhiisana oo jiifan kar qofka haduu jiiftana dad ku soo daasiid waxa ka baa marka hal raba tashta ina gacanta ay ku soo dhacdo markay ku iimaanayso maraysan qofka jaanas lahayn macna. bamba tuurka ugu halisanaa uu sheegtay inuu sameeyay waxa kamid ah bamba uu ku tuuray meel la isugu yimaado Xamar Jajab halkaas oo uu sheegay inuu gudaha u galay kuna dhuftay laba bam gacmeed. waxa aad ugu sameeyay qolooyin oo Xamar Jajab shiishad ku cawi jireen BS ah jireen Xamar Jajab taandhow waxaan filaa sanadkii inuu ahaa 17 16 dhamaadkiisa inuu ama waa caan qisas Xamar Jajab qaybtan israaca ka dambeeyay guriga ku marqaamayeen guriga la dumiyay idaacadda wala yeeshay markaas waa dadka abta guriga oo qolka oo galay mugdi ah qolka shiishada ay cawaayeen gabdho BS iyo mootooyin balan ku yaaleen laba xabaan watay kaliyeena qof ila galay markan waa ay kaliyeeya waa galay maalin badan istadlaacaneen meeshaas shaqada habeenkii rabta inay dhacdo dhalinyaradii soo bixi waayeen shaqadina waa lagu soo celinaya kaliya gal qalilay waa ku soo celinaa telefoonka dibnin kaliya gal ka warhayna sidii ku dhacday markii halkan waa qolkii ay dhalinyaradu ku sugayeen banooniga kuna ciyaarayeen laadhuuda oo Maxamed Xaaji Ilka Case ugu soo galay kuna dhuftay laba bam gacmeed kuwan waa qayb kamid ah astaamihii bam gacmeedka uu qolka ku dhuftay Maxamed Xaaji. mid kamid ah dhalinyaradii waqtiga ku sugnaa qolka ayaa noo sharaxaya wixii halkaasi ka dhacay iyo waxay qabanayeen. maalinkaas waxay u dhaceen anaka banooniga sugeynay inaan fiirsano laadhuuga mobilka wada dheeleynay nalka naga dansanay irida nala soo galay irida markii nala soo galay bamba nala soo dhiibay bambadii waa ka tibtay mid kale naloogu soo celiyay tiya qaraxday la wiilna waa ku dhintay wiil kale waa ku dhaawacmay mid kale shabaqo ku noqday mid kale waa ku jabay aniga fiirra galay saasay wax u dhaceen.
marka qiyaastii meeqa dhalinyaro ahayd waxaan ahayn 9 ahayn wax dawladdu shaqeeyay wax dawladdu shaqeeyay wax la shaqeeyay midna naguma jirin waxaan shacab ciyaal iska xaafadeeda aan Balonia sugeen waxaan u maleynayaa in la dad bartilmaameedsan ma garanayo ilaa hadda walahi ma aqaano maxamed xaaji ilka case waxa uu sheegay in bambatuurka lagula xisaabtamay inay keenaan gaajada bamka taasoo ah caddayn uu ka rabo qofka soo diray wuxuuna ku doodayaa inay tahay taasi qayb ka mid ah isla xisaabtanka bambatuurka maya dhalinyarada haddaysan expert qofka duusan expert ahayn gaajada ma bal rabo in la tuuro gaajada waxa la rabaa marka soo tuurtid sideeda ay tahay afartiga soo saarta laga rabo amiirka aan macna hadii kale waxa laga yaabaa in meel kuwaasoo tuura dhihi kartaa waxyaabaha accountability ka mid tahay ina bamka soo tuurto maxaa cadayna gaanjada ay keenayaan meeshaasna kugu sugaa maxamed xaaji ilka case waxa uu barnaamijka gungaar u sharaxaya waxa asaasiga waa si ay wax u dilaan isagoo weliba sharaxaya qofka aan hubaysnayn habka ay u dilaan taasoo qofkii darso wax ka baran karo una kordhinaysa feejignaan iyo inuu isagoo aan hubaysan samayn karo iska caabin dadka markii cabaar ay ku dhex jiraan hawsha expert ay noqdaan balaw ma buu baahan kaliis soo gal kara qofka kale wuxuu dhaabis dadka yeelaan anaga uga faatixin kan qofka soo kala xirtay maxaa la jiray baskoolada la soo kala xirtay inta hadafka la soo laabto hadafkan uu fadhiyo hadduu si jeedo ama horta waxa isku dayaysa maruu binaadan wajiga ugu imaanin oo wax walba dhici karo wajiga oo fakan kara adoo dhan waxa ku filan markaas socod inuu hal mar ku istaago hadafku waa la weynaa inta ku dhufan waa ordayay aawa uu noqonaa ninka marka inuu si jeedo ama inta ugu imaa ama isagoo ugu imaan heshidaa isku day laakiin hadii ay dhacdo inuu darbi madax ku jiro sideeda amal hada oo meel ka dambeysay laga gaadi kara ma qofka intuu ku soo socdo waxa laga rabaa 3 talaabo marka uu yaraa marka la soo jirtid inaad ku soo bilowdo taxbada marka maxaa laga wadaa marka hataa adu taagan yahay 3 talaabo oo soo jirtid hadii wajiga ugu hor imaanaysid inaadan la soo raadsan madaxiisa oo ku dagaalama kara qofka naafeen alla marka ina qofka aad dhigin kartid horta meelaha lacag ka saari kartid marka ku dhaco madax markaas lagu baashaala ka hor laakiin waxa isku dayay hadafkeen la dhigo horta marka qofkaas ku soo weerar isaga dhanba waxa ku filan hal mar inaa u istaagtid maxamed ilka case waxa uu kaloo sheegay in qofka dilaaga ay qasab ku tahay inuusan ku laalaaban goobta uu wax ka samaynayo falka ka hor taasina ay tahay cidda qabanaysa kooxda saaminta ama istikhbaaraadka u yaqaanaan waxa mamnuuca adoo nin ikhtiyaal rabo inaad meeshaas ku laalaabatidna dharkaaga aweeto xasdan nin anteena u hool saaran marka aad soo bixisid oo hadafka aad soo aadaysid waa mar adiga aad u soo diyaar garowday maxamed xaaji waxa uu ku doodayaa in qofka bastoolada haysta uu la mid yahay qof aan hubaysnayn haddii uusan diyaarsanayn oo feejignaan uusan qabin wuxuuna sharaxayaa hababka aysan suuragal u ahayn in loo bareero qof bastoolad wata haddii ay ku arkaan qof hubaysan habka asaa kala aadana qofka hadduu bastoolad ku hubaysan wali wuu yeelaa yani gaar ahaan qofka hadduusan digtoonin lahayn waxaa laga yaabaa bastoolada in caadi isag u koobgareysneen ammaankuusan u furneen caadi isaga wato waxa mu tartama kaas soo baskool laana amal waa laakiin markii qofka isaga intuu waxay u koobgareysan ammaanka u furin dubahan u dhigay ama dubii uu ka ururin uu sameeyay wala ka urursan hadda ka urursan taa waa iyadoo dubaha ku dhigan amal lamagti maxamed xaaji waxa uu ku doodayaa in qofkii 1 sano ama 2 sano wax soo dilay ay ku adag tahay inuu wajaho qof hubaysan balse qof sidiisa oo kala waqti dheer wax soo dilay ay u fudud tahay taasoo muujinaysa sida maxamed uga baxay xayndaabkii dadka caadiga isagoo isku arka qabiir ku takhasusay wax dilka yani jaanisi waxa leedahay qofka aad kula hirdami kartid oo qofka markii isaga soo socdo adoo dhan waxa ku filan inaad inta wabstido aad dhahdidno kadibna meesha u banaysid hadafku uu qalcdo markaas biswa hadafka mar walba dhaqdhaqaaq aad qofkaas usan ku ogeynaa sameeysid uu qalcay illa ma qofka inuu ahaado qof degan oo wax badan soo ikhtiyaale inuu ahaado kula dagaalamo waa gooni taas laakiin qof 1 sano 2 sano wax dilay ma sameyn karkaas waa maxay dil ama ikhtiyaalaad waxay u yaqaanaan waxa uu maxamed xaaji ahaa dilaaga ugu weynaa muqdisho oo ay soo qabteen booliska gobolka banaadir sheegtay in dilkoodu yahay gaadmo isagoo aaminsan haddii aad weerarto qof iska kaa jira ay noqonayso dagaal ku xiran qof iyo kartidiis taasna aysan ahayn shaqadooda waxa qasab qofkaas maankiisa wax yar in la dooriyo wax yar in la dooriyo
حتى نين إسقى وكشكينا حتى الله هردقه إنتوا أصلا كان يسوقوا قادين كاس يكون عاد اختيار كم مرة والبوا قاد ما ديسن قاد من نقل اختيار ما دقال وا suurtagal ma tahay inay gaadaan qof qori haysta maxaase looga baahan yahay qofka qoriga wata si aan loo gaadin waa kan mar kale maxamed xaaji oo sharaxaya hababka suuragelin kara in la dilo qof hubaysan ninka qoriga wata markaan soo galo ninka qoriga wata aakaha wata waa la kala saaraa hadana yani ninka marka aan la aadi karin oo aaka wata markuu gacanta u ka haysta aakaha أنت أو ماشي على مسترد مسافة قبتان كور الواحد أسوق هست ومرك خوف كلا هذه كرن وسوي البوق بسنكرة خوري يسقط كل كذا هست سوي البوق بسنكرة وحكى الله لماذا خوف كمرك يسوي أنتوا تصوق قشطة أساس هست دنا وصوق قشطة على ماذا لكن أساس قشطة وخوري هو أدسي أوكي وا أمرك عني ست حلقة يا واب حتى هنا أساس أوقات تتجادل أكثر أما خوري أفكيس أساس هي لعشة أسي محوسة ما كلام مركب بعد قرية فيس حاجة وادزين إن قرية قفك جعنته وكوهستو حال سواي يلا دوانين ساس دو وتجلس أسك فيرما يلا دوانين لكن جربك وسارين أسك حركين هاي أنا حركة يواي بكاس الدو وحلو متى إنك بسكولة تسوقات بسكولة سجوا وته عند دبا ودقنا نعم كاب ورسنا أسك سعد maxamed xaaji waxa uu sidoo kale muujinayaa inay jiraan fursado lagu gaadi karo qof wata ilaalo isagoo dhinaca kalena sharaxaya caqabadaha jiri kara halka qof dawladda socdo waxa halis ah inay kala fog yihiin labada qof oo ay is wardiinayaan markii uu la hadlanta oo adi madaxda tahay bacda nin sarkaal tahay ninkan staafka ah marka is wardiisa ma la soo dhawaan karo oo kala durugtaan oo ninka kala u wardiyay ama laba gees kala martaan asaas kula socotaan lama dhawaan karo laakiin markay isla socdaan wali wasidii meelaha ugu badan ee al-shabaab ka faa'iideystaan waxna ku dilaan waa suuqyada masaajidada iyo meelaha xariiriga wuxuuna maxamed xaaji aaminsan inay meelahaas yaalaan fursado wax lagu gaadi karo ayna ku badbaadi karaan iyagu markay wax dilaan kadib ugu fiican wax lagu tiyaar karno meel bulsho ah oo dadka ay ku badan yihiin oo qofka inaysan milyan qof ay qabanayaan laakiin wada nadiif ah qof socdo ikhtiyaarkiisa ma fududa horta hooyiisa aan number 1 ah oo qofka hooygu ku hooyanayo in la helo waa imaam masaajid uu ku tukanaa laba ah waa imaam wada uu maray wadooyinka uu badan saddex meelo ku kala lacaan hooyigiisa in gudaha loo galo ihtimaal waayo huwa uu yaali karo qof la joogi karo oo ma lagu fududa ilaa laga ogaado gudaha inta qof ay ku noolyihiin laakiin hadiisan hooyigiisa nin oo ka soo baxo subaxdii oo kadibna mar walba uu soo baxo sida rag istikhbaaradka ay sheegaan uu soo baxay ninka wadada soo istaaga bagaajin suuga way fududa oo soo baxay wadada ilaa xaq gulugeeya masaafadaas xaqu gaara karaaca way fududa laakiin uu soo baxay wadada ku soo baxay ma yaqaan tan uu aadi kara taas waxay ka dhigan tahay dadka dhan inay baqtiyaan si hal wada isku hayaan إلا صدق حدين حتى صدق وده اسمه دقيقة أنا حلقة اختياري كان بدنته أو لبضة كلول ولا مرول بكل الله هذا كله قفك أو حكيتير حكم وضع كرمان طبعا ولا سؤال بعدين يكون جيران أو مركي هدف كلا أركلا سواقاته لكن سؤال ده كشنا هبلا وضع كسوجا ما وبدأت كيكوفش الماء بحتى وعمل لو خبطه حالا marka aad silaax soo qaadanayso hubka iskooladaada iyo marka ikhtiyaarka galiis wax daqiiqad yar la in ahaadaan daqiiqad yar dumarku waxay qayb ka yihiin kooxaha sameeya dilalka dhagarta waxayna shaqadooda ku sheegeen inay ku kooban tahay qaadista iyo qarinta hubka iyagoo isticmaala bajaajyada naag dumar in loo helo xilliga hore raga qaadan jireen dhalinyarada bacan wax ku qaadan jireen bacdan oo fashion-ta buugta kursaysan am geesaha qaan jirna ka dal isku fahmay laakiin naag qadad bajaajyada soo batay fursada kala waay bajaaj loo qaadanta badan naagana qaado inta badan bajaajka oo wada waxa lagu fahmi karaa darawalka iyo naagta gabadha waxa u sadeexeeya hal wiil kale oo iyada la saaran ama geeska darawalka saaran bajaajka ka saaran وانا فاهمه كرتا انت بدن gabdhaha qaada waa la heli karaa 30% inay dhalinyaro yihiin ay dadka magaalka u egyihiin laakiin inta badan maamooyin wiilka bajaajka saaran geeska ka saaran foodiisa iyo gabadha hubku wadma bislaam banaagtana ka xijaaban waay
isagana nin madax weyn oo furan ana isma islahanba islahan macna way jira kartaa gabar iyadan yooyo wiilkan yooyo laakiin ma badna qof xijaaban waa qofkan oo waxa oo laga heebaysan karo oo hatta askar haduu qabto oo la hadli karto marka ay dhaxayaan hawlgallada dilalka ah waxay inta badan shabakada ilkaxas isticmaali jireen laba mooto bajaaj kuwaasoo mid ay saaran tahay haweenayda hubka wada halka mootada kalena ay wado dilayaasha kadibna marka uu dilku dhaco waxaa bixi jiray mootada haweenayda wada halka dilayaashuna ay lugayn jireen xoogaa mootada kalena ay indhayn jirtay in la xayrsanaya yan kale mootooyin la adeegsadaa ninka oo shaqada hogaaminaya qaa'idka ah mootada lagu leeyahay wato oo kor kaas dheer ku istaaga isaga laba bajaaj socoto bajaajna waxa lagu wadaa maamada hubka wada ama gabar inta badan gabar waa waxa hubka wada bajaajta kalena waxa saaran dhalinyarada hubka oo hawsha galay labada wiil iyo darawalka marka ma bas la socdaan baa iyaga marka ana meesh taagan ama ninka anteenada taagan ninka istiqbaarka nooga dhax jiro hay shaqada diyaar waa ninka soo bubsiya maamada loo qeyglaysa kan loo qoqo dab galay labada bajaaj waa la isag dhigaaya birta la kala xirna wala kala baxa marka wada deganayaan marka soo cuntaan loo qaso mara xaq nooga imaada noo position kala qaadana marka ninka oo hogaanka wada oo ciidanka wata qaydka amar walba waa inuu arkaa ciidanka soo cunayaan markay baxaan oo inuu joogaa meesha dadka soo daba kacay u sheegi karaa bajaajyada ay isticmaalaan maxamed xaaji waxa uu sheegay inay qayb ka yihiin hawlgalkooda isla markaana ay wax ka ogyihiin sida ay wax u dhahayaan horta bajaaj oo aan shaqo wax ka ogeyn ma jirto lama saar tasartaadan ka dhaxdo ila bajaajka nooc yeelay ma yaqaan nin BS ma bataqaanid bajaajka hubka saaran always ninka wada waa ninka wax keenay wali dadka hubkooda waa ka dirin ka daran laakiin bajaajlaha dadkan waa la soo raacay maya ما بل اسكو امن بانغ بجاج لها ما كشكناد waxa dhan wax limit inay ahaadaan yani qofkan hadii waxay ku dhacaan in meel loo raacan kara maxamed xaaji waxa uu sheegay in shuruudaha laga rabo qofka ka mid noqonaya kooxdooda dilalka looga baahan yahay inuu yahay qof aan la aqoonsan karin oo aan soo marin qaybaha kale ee al-shabaab sida xisbada iyo wixii la mid ah amniga waa qof dadka aan aqoonin muhiimadu ana amniga waa qof aan dadka aqoonin taas maxay ka dhigan tahay horta adiga in maalin xataa qof usan kugu dhigi karin shabaabta usan ku dhigi karin taas inay jirto horta hadii san jirin dhibay leedahay qof xisba aha mujidka am dagaal soo gal jiri ma fogo inta soo geeyo wax dil la dhaxo qofka waa in hadii madaxtooyadu dhaxmar aan lagu dhigi karin horta waa in noocaas u yahay horta sidoo kale waxa la soo baraa inay bulshada ku milmaan oo ay ku dhaqan noqdaan sida inay dhalinyarada garoomada kula ciyaaraan banooniga iyo wixii la mid ah qofka inuu bulshadaas uu ku nool yahay sida uu egta uu ekaado dhalinyarada baloon haday inaan baloon dhili karaa tahay hadii dhalinyarada iskooli aad tahay in private ka la dhigin kartid hadii saas bulshada in aadan ka duwaneen meesha waa la isku barayaa al-shabaab waxay dhalinyarada ay mareen habaabyaan u fasaxaan wax kastoo aysan ogolayn diinteenna ay ugu horreyso daadinta dhiigga muslimka waxaana ay hadda soo kordhiyeen inay dhalinyaradooda u fadwoodaan maandooriyo nooc kasta inay isticmaali karaan si ay u dhagraan dadka ayadoo oo laga ilaalin lahaa inaad balwad baratid oo aad sharmuuta naqatid oo aad xumaan samaysid iyadoo laga ilaalin lahaa hadda waxa mubaax ku ah si adow u dhagrisid inaad hadii xashish ka daba cabtid marka nin amni oo sona ka muuqato maya sidoo kale waxa uu maxamed xaaji sheegay inay mamnuuc ka tahay inay ka muuqato sunnada nabiga iyadoo laga rabo inay u labisaan una xirtaan sida ciyaalsiyaha salaan marka adiga inta ka baxid oo afashilantid ama ina nasasho marka oo toro aadid madaxa dadka u jiriina loo jara foodan ku socona meesha laga yeelay xisba ku qoonayso wana fashilanti xisba qoon maxaa dheh حمران كي ماذا حبسه لو قلنا أمير كاو كي مانا قارب بروفو قارب مجديو كي ماذا أمنية تاو كفشل نتو عنه اسكسو جر جايو اسكسو جاي نظامك حق راعي maxamed waxa uu qabaa in ka mid noqoshada noloshan shabakada wax dhagarta ay tahay mid mugdi ah oo xanuun badan horta amniga nolol cajiib badan waa oo mugdi ah nolol aad mugdi ah xanuunku qofka amniga uu dareemi karo markii saaxiibkiisa la qabto saaxiibkiin uu ahaa qof isaga yaqaana waa dhib badan tahay that's why
qofka haddii aad madiina degan tahay oo mar walba inaad isku aragtaan banaadir waa haddii la soo qabto mar walba wuxuu dhahaa banaadir ku kulmi jiray ninka ciidanku waa nageeyay banaadir oo dhan la baarayaa ka taqaana raad inaan lagu helin waa macna muhiimadda saas waa raad in lagu helin bal hadduu ku soo qabto xataa jidka saxdo inuu raad ku helin ana banaadir ku kulmi jirna ha magacay waxa la xudayfa leebna waxa xaja leedahay ها تقول مجر المنادر عمري 200 طلع عندنا نكرت المرقات يلا كاس قدومي واحد كذا قاعد هيرس لمركه وحي رجت لمركه عمري مقان لمركه واكنا والدين تيدي اسكولات waxna soo weydii dadkaas dinta hebel ma baa qaaniye raad inuu san lahayn yani hatta hadii lagu xukumayo adoo malale laga yahay lagu xukumo maxamed xaaji ilka xase waxa uu barnaamijka gungaar u sheegay inuu dilay 2 qof oo saameyn ku lahaa noloshiisa kuwaas oo midna uu ahaa saaxiibkiisa kaliya abiis oo lagu magacaabi jiray baadil caana ka ah xamar jajab iyo nin ay qaraabo yihiin oo gacan ka geystay sii deyntiisa markii kol hore la soo xiray taasoo ka dhigan inuu dilay ninkii soo daayay waxa ugu yaabadna horta 2 nin midna qaraabaan si gudoonahay oo daladaas anaga dhaxayso si hadii loo fiirin aabin saaxiibay aday u adkaato waana ka farsan waay nin la dhigi jiray bedel ama baadil saa u taqaana baxbar jabaysan jiray xiliga mawreenta oo sarkaal ah soonka 2016 ka la dilay abriil lagu soo aadamanay xiliga soonka ma jeclan in dilix adeeraan dhigi jiraan waliye way dhibi waa ka farsan waay marka maanta adeys aan waxa lagu dilay boolaalay aan aabay saaxiibay inta dadka iiday ku mid ah ay boolaalay wada waxa jirta oo yar mudada lagu soo leexanayo oo dhankan oo wadada waxay martaa wasaaradda anaga gudaha gadaasheeda mootooyinka mar jireen mootooyinka meesha mar jireen waxa jirta oo hal sar ah ciidan fadhiin jiray oo nin lagu wardiin jiray guriga ku dhagan oo deganaa bisay ninkan guriga lagu diraa marka ay maxamed xaaji ilka xase iyo kooxdiisu si dhagar ah wax ku dilaan kadib maxay sameeyaan isaga la fahantiisa ayaa sharaxaya waxa xiga dilka kadib horta dadka ma orda markay wax dilaan horta dhil ma lagu orda xaaladda dadka haday dad badan yihiin labada orda waa la orday haday dadka taagan yihiin oo taagnaanay soconay marka loo qokood agashaa fakanay bas ala sara xabaareenay bas si laga soo doobixin laakiin dadka ku arka ordid dadka isku dirtay qabtaa باش اسين وسعني لو ويل انت ما اردن مقل جرتن ما اردان ودي سو كردان دينك ما اردن لكن markay bugbug ay maqasho dadka dhan laba ordo miska cilnaysa dadka ordayaadi haday joogsadaan wala joogsanay shardi loo qokood duusas oo gashid loo qokood ina adi abxsid xawaareysid kadibna loo kala bajaajta taala alaabta iska dhigay baad loo qabtaa wax ma dilin bay ma xasayn nin ambaarito dadka lahaynaya tahay dumarkiyo caruurtiyo duqawiyo aqooyahan anu dirnaxayno tabargoynaya tahay maxamed xaaji ilka xase iyo shabakadiisa oo ka koobnayd 9 qofood kuwaas oo 5 ka mid ah yihiin maqarayaal waxaa la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad baaris dheer oo ay sameeyeen hay'adaha baarista ciidanka sida NISA iyo CID ayaa kadib lagu wareejiyay sarayaasha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida Oktoobar dabayaaqadeedii ayaa loo dhaadhiciyay xabsiga dhexe ee sarayaasha waxaana uu xafiiska xeer ilaalinta xilligaasi isku hawlay baarista eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan iyo kuwa la shaqaynaya ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta
bartamihii Noofembar ayay codsadeen xeer ilaalinta in la muddeeyo dhagaysiga kiiska waxaana ay maxkamadaynta eedeysanayaasha isugu jira maqanayaasha iyo goobjoogayaasha bilaabatay horaantii Diseembar sanadkii tagay. ugu horrayntii eedeysanayaasha loo haysto ayay u jeediyeen garsoorayaasha waxaanu wax ka weydiiyey gudoomiyaha maxkamadda jiritaanka eedda loo haysto. maxamed xaaji axmed maxamed istaag maxamed waxaa lagu jeediyey eedda aad dhegaysanaysay waxaa lagu haystaa inaad ka tirsan tahay kooxda al-shabaab inaad koox oo qayb fulisa horjooga aad u tahay dilalka aad dhegaysanaysay oo ilaa 3 gaaraya iyo dilal kale inaad fulisaa lagugu eedeynaya waxaa kuu bannaan 3 jawaab midood eeddaas ma gelin eeddaas waa galay iyo doodaan ka qabaa si wax u jira inaad sharaxdo. fadhiga hore inta badan lagu dhageystay markhaatiyaal iyo baarayaashii kiiskan ayaa mar kale dib la isugu soo noqday 16 Diseembar sanadkii tagay. xafiiska oo fursadda dib u dhigista ka faa'iideysanaya ayaa soo diyaariyey shaxda horjooga Ilka Case iyo kooxdii uu u talin jiray kuwaasoo maray xukun cadaaladeed iyo kuwa sugaya in cadaaladda la marsiiyo. gaashaanle Muumin Xuseen Cabdullaahi ayaa noo sharaxaya eedda loo haysto raggan. labadii eedeysanee dilay marxuum Xeefow iyo tilmaamihii ay bixiyeen saddexdii shakhsiya lagu soo qabtay Naasa Hablood iyadoo laga duulayo la raadinayo shakhsigaas aadka muhiimka u ah oo ah Ilka Case. laamaha baaristu waxaa su'aalo laga weydiiyey qofka isaga ka sarreysay ee goobta keentay. canshuur wuxuu bixiyey tilmaan ka dhow labadii tilmaamood ay bixiyeen labada mataqaanaa group ee ka horreysay isaga la soo qabtay. canshuur wuxuu tilmaamay inuu amiir u ahay hagaayay nin la yiraahdo Ilka Case. jenaraal Cabdullaahi Buule Kame xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in dhammaan eedeysanayaasha la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. dhammaan eedeysanayaasha oo u kala saaran 3 nooc qaar jooga oo ah dilayaal oo aan ku soo eedeynay 434 iyo 221 qaar maqan oo ayagoo maqana aan dil ku eedeynay oo kuwaan la wadaagay iyo eedeysanaha sagaalaad oo isagu ka mid ahaansho iyo sahan kaliya u ahaa laakiin aan fal gacantiisa ku fulin. waxay ka kooban yihiin 9kooda marka laga reebo eedeysanaha sagaalaad 8 kale dadkii magaaladan dadka ku xasuuqayay ha ugu darnaado eedeysanaha koowaad. eedeysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso miqyaas lagu qiyaaso halbeeg ma laha dambiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro waa dilaa arxan dalan. waxaa nasiib darro ah hadda ka hor inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay ma daayeen aabbihiis xataa kabar buu ahaa hadhowdii islaam markii lagu qabto ku damiinanaya xataa aabbihii ma daayeen waayo waxa uu dilay kii soo koriyey gacantii quudinaysay buu dilay. ismaaciil jenaraal ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa gacantiisu ku dila sababta uu dilayna waa hal arrin ramadaan baa lagu jiray tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo dad buu tirsanayay uu tirada uu dadka dilaayo tiradii baa ka dhimanaatay waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey aabbihiina ma daayeen laakiin wuxuu u daynayay inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. waxaa intaas ka daran meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn diin uu caabudayo ma jirin masjidka dhexdiisuu ku dilaayay kii masaajidka soo baxo bannaan ku tugaayo. waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo lagu xukumo oo dil toogasho ah. qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyaguna dhinacooda maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto ciqaabtooda sharci aan la dhaafsiinin inta ay ogol yihiin. maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa wax cadeymaha loo haayo oo ah inay ayaga qiraal yihiin oo shabaab yihiin keliya inay loo raaco kaas oo qodobkaas oo looga darayo qodobka 4aad oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaay maxkamadda sharafta leh intaas ka codsanayna. 31 Diseembar ee sanadkii tagayay maxkamaddu ka soo saartay go'aan rasmi ah sida uu warbaahinta u akhriyay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. bismillaah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal.
maxamed xaaji axmed 27 jir ah ina faadumo cumar xasan ku dhashay shabeellada hoose 2 saalim saciid maxamed 27 jir ah ina leelo xasan cumar ku dhashay shabeellada hoose 3 axmed maxamed haashim 26 jir ah ina cadeey axmed islow ku dhashay shabeellada hoose 4 sharmaake cumar axmed xuseen 25 jir ah ina sacdiyo maxamed cali ku dhashay hiiraan oo maqane ah 5 axmed faarax iidle 23 jir ah ina faadumo xasan ku dhashay xamar oo maqane ah 6 cabdiraxmaan mustafa cabdulaahi 22 jir ah ina faadumo maxamed shaakuud ku dhashay xamar oo maqane ah 7 ramadaan cabdiraxiin mursal ina muslimo madgafiim ku dhashay baar dheere oo maqane ah 8 cabdinaasir axmed cabduqaadir 27 jir ah ina faadumo maxamed ibraahim ku dhashay xamar oo maqane ah 9 faadumo xuseen cali cadaawe 24 jir ah ina dahabo cumar wehliye ku dhalatay hiiraan kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida si wada jir ah ugu soo eedeeyay in ay ka wada tirsan yihiin kooxda al-shabaab gaar ahaan qayb fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta oo ka howlgasha magaalada muqdisho markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah dukumiintiyada kala ah cadeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedeysanayaasha koowaad labaad saddexaad iyo afaraad oo goobjooga ka ahaa maxkamadda iyo cadeymaha iyo gungaarka laga soo gudbiyay 5 eedeysane ee maqanayaasha ah 2 qoraallo hore looga qoray xukunsanayaal lagu fuliyay qisaas iyo kuwa xukuman 3 sawirada iyo warqadaha cadeynta dhimashada marxuumiinta sare ku xusan 4 dukumiintiga lahaanshaha mootooyinka ay ugu adeegayeen kooxda al-shabaab eedeysanayaasha labaad oo goobjoog ah iyo 8aad oo maqane ah 5 galdacawadeedka hore looga diyaariyay eedeysanaha koowaad maxamed xaaji axmed 6 moobeelada ay isticmaalayeen eedeysanayaasha labaad iyo 9aad oo ay ku jiraan sawirro ay u dirayeen kooxda al-shabaab markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedeysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 9 eedeysane ay wada yihiin dambiilayaal gale dambiyada lagu soo kala oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay 1 dambiile shabaab maxamed xaaji axmed oo afgarashadiisu tahay ilka case 2 dambiile shabaab saalim saciid maxamed oo afgarashadiisu tahay salmaan 3 dambiile shabaab axmed maxamed haashim oo afgarashadiisu tahay carab oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah 4 dambiile shabaab sharmaake cumar axmed xuseen oo afgarashadiisu tahay ugaaska iyo ganay 5 dambiile shabaab axmed faarax iidle oo afgarashadiisu ay tahay shuuriye iyo madoobe 6 dambiile shabaab cabdiraxmaan mustafa cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay faarax mooryaanka 7 dambiile shabaab ramadaan cabdiraxiin mursal oo afgarashadiisu tahay saalax oo maqanayaal ah waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah 8 dambiile shabaab cabdinaasir axmed cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay carabey oo maqana ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in 9 dambiile shabaab faadumo xuseen cali cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin faadumo korneel iyo cosabo oo goobjoog ah waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan wabilaahi tawfiiq guud ahaan barnaamijkeennii gungaar oo ay gacan iga siiyeen cabdulqaadir ciise fu'aad muxyidiin iyo maxamed cabdi caraaye waa naga intaa tan iyo intaan barnaamij midkan lamida ku kulmayno waa bahdii gungaar oo idinleh nabaaddiin iyo nooli kulanta